dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey heshiiska ay xukuumadda Soomaaliland la gashay shirkadda dekedaha maamusha ee DP World, heshiiskaas oo magaalada Dubai ee dalkaasi isu tagay imaaraadka carabta lagu kala seexday maalinnimadii shalay, heshiiskan oo qaadan doona muddo 7 sannadood ah. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa aragtiyahan kala duwan ka bixiyey, iyagoo arrintani ka hadlayna waxay yidhaahdeen: in heshiiskaas si weyn baan u soo dhaweynaynaa. Waxa ugu weyn ee ku soo dhaweynaynaa waxa weeyaan in Soomaaliland 7 sano ku dhawaad baad soo jirtay. Dekedeennana maynaan awoodin inaan casriyeyno inuu maalgashi kala toona u helo. Maanta haddii loo helay maalgashi oo la casriyeyn iyo in la hagaajiyo lagu talagalay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Dowladdana waanu ku hambalyeynaynaa. Arrintaas waa arrin horumar leh. Dadka saaxil iyo dalkuba waa inuu taageeraa wixii horumar ee soo kordha. Seen uga baxno camalaanta iyo seen uga baxno lacag la'aanta, seen uga baxno hooseyntan aynu hooseyno. Heshiiska dadka berbera waxaan marka hore ku cambaareynaa dowladda Soomaaliland, xukuumadda haatan talada haysa, inaanay iyadu dowladdu xukuumaddu ajanda cad oo ka dambeyso intaa wixii ka dambeyso kaasina kadib wixii ka dambeeya wax cad aanay ahayn. Dadweynaha shacabka Soomaaliland maanta raggayga dhalinyarada ah 20 jirada waaga la wareejin doono, waxaan noqono odayaal banka noqon doona. Waxa weeyaan waa horumar investment dalka la geliyey weeye. Horumarka haddii in laga hor yimaado maaso yaa warshadii baynu diidnay maxay tahay sibirka maaminkan haddana inaana dekedeena ma ogolin, maxaanu doonina horta maadaama aanu hadda bilaa shaqa. Waxaan qabaa in shaqooyin badan laga heli doono waddankuna waa waddan runtii faqri ah. Faqrigana waa lagaga bixi doonaa, aqoonsigana qayb ka qaadan doona inuu soo dhaweeyo. Marka xukuumadda iyo dowladdaba runtii aad baan u soo dhaweynaa. Waxaan leenahay heshiiska barta ka sii wada, wixii suluuga madmadooda galdalooyin ku jirana ha laga saaro si dadku garanaysaa heshiiskaas inta aan soo dhaweyn ka soo horjeeda ay u soo dhaweyso. Dadka waxaan arkaa inaan heshiiska dadka lagu degdegay. Heshiiska faa'iido leeyahay. Waayo waxaan ku dhahdeen faa'iido lahayn de cidna ma qaadateen. Waxaan ku dhixil dhibaanadeena iyo guurtideen iyo baarlamaankeenu ba isku muraaceen. Marka anigu soo dhaweynaya shirkadda ay heshiiska la gashay Soomaaliland, si gaar ah waxaan u arkaa anigu fikirkayga in ay noqotay il u furmatay Soomaaliland oo horumar iyo dhinac kastaba. Markaas waxaan u arkaa anigu inay dhalinyarada Soomaaliland aad ugu raysan doonaan shaqada meel dhow laga helayna ay noqon doonto iyo horumar waddanku si kooban u gaaray. Aad baan anigu soo dhaweynayaa heshiiska DP World ku la gashay. Waddanka waxa weeyaan in meel laga wada joogsado ayaa qurux badan. Dowladduna way ku habboon tahay inay horumarka inay ka shaqeyso gudaha iyo dibadda in waddan kale dhisaa qurux badan. Iyo kuwa camalaanta ka cabanaya iyo kuwa shaqooyinka ay hayaan aan ku qanacsanayn ee badaha iyo meelaha shay u sii jeedaba dan weyn baa ugu jirta. Waxaan leeyahay mustaqbalku waddanku wuu ifayaa. Waa salaamantiin. Haddaan ka dhiibta raygayga ani waxay la tahay inay noo dan tahay innaga iyo magaraansaa dalkaba shirkadda magaraansaa DP World waan soo dhaweynaa. Haddaan nahay magaraansaa dhalinyarta shay Soomaaliland. Asalaamu calaykum. Marka dowladda waan ku taageerinaa, waan ku garab taaganay wax kasta oo horumar waddanka iyadana waddanka ka wakiilo loo doortay. Laakiin anagu waxaan aaminsanahay in waddankan horumarkiisa wixii ka shaqeynaya aan anaguna aan raacno waxaanan raacina. Waliba khaasatan aniga dareenkayga shaqsi ahaan dadka maskaxda saxdaali waxay raaceen saxiixaan aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u arkaa inuu yahay mashruuc hore loogu baahnaa isla markaana la helay waqtigii loo baahnaa. Waayo maanta dalkeenna wuxuu ku socdaa step by step ama tallaabo by tallaabo, taasoo ah horumarka maalin walba aynu gaarayno. Waana mid aan ku faraxsanahay, waana midaan soo dhaweynayo boqolkiiba boqol. Waxaan leeyahay waxa weeyaan fursad aad iyo aad u wanaagsan oo qiimo badan ayaa aniga ila tahay. Inta 25 sannadood baynu waxba ka qabsan kari weynay. Marka imika haddii aynu nasiibkeenna helnay wax cidina maalgelisa, shaqooyin baa laga helayaa, isbeddel baa imanaya. Waa wax wanaagsan weeyaane. Waxaan leeyahay hala taageeraan leeyahay anigu. Anigu aragtideedu waxay la tahay aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa shirkadda dalka iyo dadka iyo wax u qabanaysa ee Soomaaliland maalgashanaysa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Kulli waa loo baahan yahay shirkadda dabadda inooga yimaada oo dalkeenan hooyo maalgashada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in waddankayga aniga la maalgashto, in waddankayga hadda wixii dhaqaale iyo waddamada kale aqoonsiga leh markayna maalgashanayaan, inaan dowladdeena ka dambeyno ay wax iyagu inoo hubaan iyo wax kasta inaan ka qaadan. Fursado kale la abuuray lama waayin. Tan 3 sano loo seexeexayana calaa dee waxay ku tahay caqabad Soomaaliland dib u harko ah
een wax ka iman kara ama feedback ee dambe oo marka dambe ay kaga iman karaan war ma hayaan marka waxa la yahay anigu runtii ka soo jeeda mana aha in Soomaaliland ay gacanteeda isku bireeyaan hantidii umada la cunayo waxaan leeyahay wax la kordhinaya ma jirto ee rag unba kooto loogu xiray meesha ee heshiiska rasmiga aha shalay toole abdubey lagu saxayay aad baan u soo dhaweeyna waana horumar dalkeena u bilaabmay ee runtiina wax badan ka tali doona horumarka geeska ee aanu ka yelan doono dakhil caalami ah Ismaan Axmed Ismaan telefishinka caalamiga Star magaalada Hargeysa